أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير فصل الذي يلزم للميت أربع خصال غسله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga gaar ahaan kitaabkii ahaa safiinatu naja waana darsigii 14aad darsigii xalayta wuxuu ahaa 13 midkana waa 14 wuxuu ku saabsan yahay darsigan meedka xuquuqda uu leeyahay sideedaba qof walba waxaa loo sunayaa marka hore inuu badiyo dhimashada xuskeeda inuu badiyo oo qalbigiisa mar walba uu ku qabto inuu dhimanayo inuu u diyaar garoobo dhimashada oo toobo uu la yimaado madaalimtii inuu iska celiyo qofka markuu xanuunsan yahayna aad bay arrimahaasi ugu habboon yihiin waxaa qofka loo sunayaa inuu dardaarmo waa intuu nool yahay haddii marka qofka uu muxtadar noqdo oo loo soo xaadiro halkaas marka waxaa uga bilaabanayso xuquuq baa halkaa uga bilaabanayso macnuhu ma aha qofka bani aadamka markuu dhinto inuu yahay waxaan jirin oo kal cadami oo kale ah oon xuquuqba lahayn macnuhu sidaa ma aha dhimashadu macnaheeda waxa weeyaan waa intiqaal min daarin ilaa daarin aakhar in qofka daar uu ka guuro daar kale uu u guuro waaye dhimashada macnaheeda saas daraaddeeda qofka wuxuu yeelanayaa xuquuq buu yeelanayaa ay shareecada u sugayso weliba xuquuqdaas intuusan dhiman bay bilaabanaysaa siyaaqa moodka qofka markuu ku dhex jiro ayayba xuquuqdaas bilaabanaysaa waxayna isugu jirtaa xuquuqdaasi mid waajib ah iyo mid aan waajib ahaynoo sunnaha ayay isugu jirtaa qofka markii loo soo xaadiro oo muxtadar uu yahay oo dhimashada ay u soo xaadirto oo sakaraad uu yahay waxaa la sunayaa in loo laqino kalimatu tawxiid xuquuqday ka mid tahay laa ilaaha ila allah in loo laqino maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah kuwiina dhimanayaan u laqina laa ilaaha ila allah u laqina saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu qofka muslim yahay waa la xasuusinayaa oo keliya la amri maayo masalan agtiisaa lagu dhahayaa nadkuru llaaha jamiican fanaquulu laa ilaaha ila allah weliba qofka xasuusinayo qof asiga uu jecel yahay saaxiibkiisoo kale inuu ahaadaa aad u fiican qof asiga cadowgiisoo kale inuusan naqan xataa qof waarifkiisoo dhaxlaaya inuusan naqan inuusan u arkin qofkan inuu dhimashadiisa daneynayo si uu xoolihiisa u dhaxlo marka qof xabiibkiisoo kale ah oo dhaxal aan lagu tuhmaysanaynin inuu qaato inuu rabo cadaabad aan lagu tuhmaysanaynin qof sidaasoo kale inuu u laqino laa ilaaha ila allah mana la amraayo hadduu muslim yahay laakiin markuu gaal yahay oo uu dhimanayo waa la amraayaa laa ilaaha ila allah dheh baa la dhahay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ba adeerkiisa abi taalib markuu dhimanayo uu lahaa yaa cam qul laa ilaaha ila allah adeeroo waxaad dhahdaa laa ilaaha ila allah dheh buu nabiga dhahay mod kelimatan uxaaju laka biha cinda allah kelimo oo berito ilaahay agtiisa aan kuugu doodaaya dheh buu yidhi gulaamkii yahuudiga ahaa markuu dhimanayo uu nabiga soo booqday nabiga waa kii lahaa aslim islaam buu gulaamka ku yidhi aabbihii markuu fiiriyey gulaamka aabbihiina wuxuu yidhi atic abalqaasim abalqaasim atiic markaasuu gulaamkii soo islaamay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah
فمات سلاب وقمت وكي نبي الله عليه الصلاة والسلام الحمد لله الذي أنقذه من النار وحامهد إسكاله أليه غلام كان نار كبد بابي إذن هدو قفك قال يهي والله أمر لكن هدو مسلم يهي وابا مسلم وكلمة أنه آمن سن يهي كلي وحوي عن سنة وهي إني نقطه وح أصير وكوها الله وح أبدا بي إني كلمة نقطه معايير حديثك أبي داود من حديث معاذ بن جبل نبي عليه الصلاة والسلام وكيلها من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة هذا الكيس أبدا بي الدنيا قفك لا إله إلا الله أي نقطه جنة بو قليب نبي عليه الصلاة والسلام كلمة أمرك إن الله لقينا هل كاسي وقفوق ذك بالله ونسا سورة ياسين إن لغو أقريه ساسو كلي مركو بنتنا إسلامك أي نفتك بحذ إن إن لها الله الله شركي صاحبنه السنة مفاصيش ما لها إيكا كلا بحان إن لسكوع العليو وقعمه يقصلها الله عليو سيدا سوك للي رهدو شلبها لصول الله وعجرها لسكوع عليو مفاصيش سيئن الله جلعيو معايا لي حرارة دا انت يجيرك كجرت ومركا يروح ذا كبحضو با مفاصيش الحكومي كراء ولا جلعين كراء هذه فرها لغا قاوة وكاقا يا ميتك هذو مركا وحا أتكاني يسو هنانك الله نقايو يهنانك الله كفانو يسيد قبرك الله جيو با حقا أتكاني يسو مركا مفاصيش سيئي سنو أتكاني إسلامركا أي نفتا كبحضين الله جلعيو أيضنا أرنتا ومستحب مركا كدب وحواجب قضب هذا هذا وكتابك ناقري إن لو دقدقو قضب هذا هذا كتابك وناقري إن لو دقدقو وواجب وحصلنا معهم قضب هذا ووح واجب وان لقدتكي كريم انتي اغاتي قفكان لمشديسة ووح يكون غنيسة فرض كفاية هولهان إني قبتا خف أيها كم إذا هدوه هولهان قبتا انت كالدن بقواك نعال هدي لو أيها هل قف أهولهان قبتا وحويان انت اغاتي مسلمين تهرمانتود وحين غنايان ذنبيليال بين غنايان بل ايك مركا قضب هذا واجب كان لقدتكي كريم الذي كي يلزم لازما يلديك للميت ميتك ألازما يا أربع خصال حاليا الأفر أهواي غسله ميتك إن لد غواي وتكفينه ميتك إن لك فنواي والصلاة عليه ميتك إن لبدك تواي ودفنه ميتك إن لده بواي ميتك وحا ألازما يو وأفرت قضب ويان المصنف كالشيغي إن ميتك لدقه حديثك بغارق إيو مسلم كاو دليل كي كدعي دابديس بنتي أصير ومحرم لقى وكيلها نبي عليه الصلاة والسلام إجماعنا سيدا سوكو كنتم إي ميتك إن لدقه إني واجبت وحالة قصوا استثنونا إياه شهيدك شهيد كاسجا إن لا دقة واجب ما شهيدنا وحالي إذا كل مسلم مات بسبب قتال الكفار مسلم والبؤر بنتي قال هذا لا دجالا كذا سبب تينو كل بنتي كاسا وحالي إذا شهيد لي إذا مع كونه مقاتلا لهم لإعلاء كلمة الله تعالى أصيغو أولادا قالما يو كلمة إلهي سرمارين تيدا درادين قالما أولادا قالما شهيد بالغم غعابا إلهي إيو رسول كيسا وحي أمرك عين جنة إيو أمرك عين ساسا شهيد لوي ولو ميت كان هدا آن شاقني وحالي را شهيد الدنيا والآخرة ليرا الدنيا آخرة والشهيد بوكوية الدنيا دانا حكم كي شهيد كوية لنا يا آخرتنا منازل الشهداء با إلهي وقارسينا يا سبحانه وتعالى شهيد كامرك الله نقي معايا صلاة دانا لغو مدو كان يا سيدي سالغو آسا يا لغو حبالا قلب كامرك واكا عدة نقي سميت هدو نرق يهينا ننبا نقا يا هدو ناق يهينا ناق با نقي سو سيداس واسيدا أولا أو حبان ساسو
way banaan tahay zuushko kale zuujadiisa inuu dhaqo, zuujadana zuushkeeda inay dhaqdo way iska banaanta. Rijaasha oo maxaarimteedaa naagtu inay dhaqaanna way banaanta. Kadaalika ninka asigana dumarka maxaarimtiisu inay dhaqaan way iska banaanta. Laakiin sida owla ah waxa weeyaan rajulna inuu rajul dhaqo, mar'ana inay mar'a dhaqo. Allahumma sabiga maahana cunuga yarka ahoo sabiga ah, asiga maadaama sabi uu yahay way banaan tahay inay dhaqaan rag iyo dumarba oo ajaaniba inay dhaqaan way iska banaan tahay sabiga, sida muqniga uu qoraayo kale. Taa marka saas weeya meedka in la dhaqo. Haddii ay cudur taawdo in la dhaqo, masalan hadduu gubto kale in la dhaqo aysan suuragal ahayn oo jirkiisi uu daadanayo, waa loo gabagabeynayaa. Ama waxaa la waayeyba qof dhaqo, waa naag nin ajnabi mooyaane wax kaloo dhaqaayo ma laha, ama nin waaye naag ajnabi mooyaane wax kale meesha ma joogo, haddana dhaqidda waa la iska dhaafayaa, markaas waa loo gabagabeynayaa. فإن لم يحضر إلا أجنبي أو أجنبية يمم وماشي من هاشك أولا ولو قبقبين آية قفك قبقبين آية مرك إنتو قعمها وحقشتو أيو تراب توجه إي قعمها أغم الصحة آية خلاص صلاة دي بالغد كان آية صلاة صالق حبال آية قضب كلابات وحويان والتكفينه ميتك إن لكفنا مركي لدقو أما الله تيممه كذب ولا كفنا. Isla xadiidkii bay ku jirtay ninkii daabada ka dhacay ee Nabiga Cali (saw) uu yiri kafana, oo labadiisa maro uu ku dhintay ku kafana buu ijmaacana sidaasuu ku guntumay. Kafanka marka waa ka hadli doonaa, dhaqidda naftarkeeda waa ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka xigana waxa weeyaan waxa lagu kafanayo meydka marka waa maro oo meedka daboolayso, camimayso oo astur u naqanayso. Maradaasoo ah markuu noolaa mara ay u banaaneed inuu labisto, inay cad naqato waa iska sunno kafanka. Dhar walba oo adiga markaad nooshahay jaa-is ku ah inaad labisato, haddaad dhimato kafan waa lagaaga dhigi karaa. Laakiin dharkii xaaraamka ahaa markaad nooleed, masalan ninka rag oo kale xariir baa xaaraamka, haddaad dhimato in xariir kafan lagaaga dhigo waa xaaraam. Wixii inaad labisato kuu banaanaa markaad nooleed, haddaad dhimato kafan waa lagaaga dhigi karaa. Saas way macna. Wixii aan kuu banaaneen markaad nooleed inaad labisatidne, haddaad dhimato kafan lagaagama dhigi karo. Saas way macna. Qodobka xigana waxa weeyaan as-salaatu calayh, in meydka salaada lagu dugto. Hadduusan shahiid ahayn, ha dhicis oo maxaan idhaahdaaye meednimo ku dhashayna uusan ahayn, salaada waa lagu dukanaya. Salaada marka lagu dukanaya iyaduna waa wax manquul ah oo Nabiga laga soo guuriyey, ijmaacana uu ku guntumay. Macnaheedana waxa weeyaan duco oo meydka loo duceynayo waa inuu meydka Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu meydka Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay janneeyo. Salaada lagu dukanayo macnaheedu saas waa. Hadduu sagiir yahayna, inuu Ilaahay ka dhigo mid hooyadii aabihii u shafeeco oo iyaga u darbo, masaalixdooda u darbo, iyaguna inuu Ilaahay sabr qalbigooda geliyo, ujeeddada salaada lagu dukanayo saas waa. Hadduu sagiir yahay. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan in la xawaalo ama la aaso meydka. Markii la dhaqo, la kafano, salaadii lagu dugto, haddana in la aaso. Afartaas marka furuudu kifaayatin waaye lil ijmaac. Bacli ka mid ah dadka ogaaday hadday u qumaan, saqadal ithmu canil baaqiina, waa inti samaysayna thawaabkii waa u soo xasilayna. Hadday ka tagaan dhammaantoodne, athimal jamiicu waaye dhammaantood way dambaa waayaan. Bacdama si guud uu u sheegay waxyaalaha meydka u laazimayo, ayuu rabaa haddana qodob qodob inuu u dul istaago. Dhaqidii buu rabaa si gaar inuu u sharxo, takfiinkiina si gaar inuu u sharxo, salaadana si gaar inuu u sharxo,
aaskana si gaara inuu u sheego. Maxaa yeelay qodob walba wuxuu leeyahay aqal iyo akmal buu leeyahay. Aqalka waxa weeyaan inta waajibka meesha ugu yar, akmalkana waajibka iyo sunnadiio laisku daray. Daqidu waxay leedahay in waajib ah, waxay leedahay in waajib iyo in sunno laisku daray, takfiinkana sidaasoo kale, salaadana sidaasoo kale, dafnigana sidaasoo kale. Qodobadaasu haddana u banbaxay. Faslun hadaa kani faasilun kii wax kala saari waa aqalul ghusli, dhaqidda aqalkee, tacmiimu badanihi, meydka badankiisa in la camimo waaye bilmaai, biyo lagu camimo. Dhaqidda oo hadda soo tilmaanay inay laasimta meesha ugu yar ee waajibka ah oo aan laga yareyn karin waxa weeyaan meydka jirkiisa in la camimo, biyo lagu camimo kadib najaasada markii laga zuuliyo. Hadday najaaso jirto, najaasadaas markii laga zuuliyo laga tahiro kadib, in jirkiiso idil biyo lagu wada camimo. Haddii meydka jirkiiso dhan biyaha la wada gaadhsiiyo, waa la dhaqay dhaqidii intii waajibka ahayd. Intaas waa akmalka. Bal akmal wa akmaluhu akmalul ghusli, ghusliga akmalkiisa an yagsila, inuu dhaqo waaye ghaasilka, sow ateehi, meydka labadiisa cowro inuu dhaqawa, wa an yuziila, inuu zuuliyo waaye ghaasilka, alqadara qurunka inuu zuuliyo waa, min anfihi, meydka sankiisa xaggiina uu ka zuuliyo, wa an yuwallia, inuu u weysa qaado waaye ghaasilka hu meydka, wa an yadluka ghaasilka, inuu rugo waaye bisidri geb inuu ku rugo, wa an yasuba ghaasilka, inuu shubo waaye almaa biyaha calayhi meydka dushiisa, thalaatan saddex mar inuu ku shubo. Akmalka waxa weeyaan dhaqidda meydka la dhaqaayo sunno iyo waajib markii laisku daro waxa weeyaan horta marka hore meydka labadiisa cowro in la dhaqo. Waxaa la sameynayaa meel oo cidla ah oo asturan baa meydka lagu dhaqayaa marka hore, loox ama sariir baa meydka la saarayaa, jirkiisana waa loo asturayaa, maro khafiif baa loogu asturayaa, calooshiisaa marka hore la riixriixayaa si ay u soo baxaan waxa caloosha ku jiro, ay gadaal oga soo baxaan oo kale. Intaa markii la sameeyey kadib, waa la soo yaro fariisinayaa si caloosha aada loo riixriixayaa si ay u soo baxaan wixii caloosha dhexyaalo. Kadib qofka ghaasilka ee dhaqaayo gacantuu gashanayaa bahalkii la gelinayaa ama maro ayuu ku xirayaa, markaas baa biyo lagu dul shubayaa, gacantii buu markaa asigana uu isteenjeynayaa oo kale, labadii cowruu dhaqaayaa. Isla markaasna marka meesha waxaa lagu shidayaa waxyaalaha carfaayo oo fooxi iyo waxyaalaha baa lagu shidayaa meesha. Istinjadii markii la dhammaystiro kadib, bahalkii loogu istinjeeyey gacantiisa wuu ka bixinayaa, bahal kale ayuu gashanayaa qofka ghaasilka. Kadib qurunka ayaa laga suulinayaa meydka sankiisa, wixii wasaqa ama quruna baa sankiisa laga suulinayaa, waa loo weysaqaadayaa. Weysaqaad caadi ah baa loo weysaqaadayaa, kafeenkii baa la dhaqayaa, wejigii baa la dhaqayaa, gacmihii baa la dhaqayaa, madaxii baa la masaxayaa, luguhii baa loo dhaqayaa. Intaa markii la sameeyey kadib, dhaqidii marka toos loo galayaa jaanibka midigtaana laga bilaabayo. Marka midigta baa la dhaqayaa qaybta midig, haddana qaybta bidix baa la dhaqayaa, waa la gedinayaa gadaal, haddana qaybta midig iyo qaybta bidix baa la dhaqayaa. Haddana biyaha markaa lagu dhaqaayana waxaa lagu darayaa sidri gib baa lagu darayaa, ama shaambo ama oombu baa lagu darayaa. Intaa markii la sameeyey kadib, saddex mar oo kale baa sidaa lagu celcelinayaa sida sunnada ah. Kadib haddana waxaa lagu shubayaa biyo zuulinayo, oomadii iyo shaambadii zuulinayo, maul muziil baa la yidhaahdaa. Markii laga zuuliyo oomadii iyo shaambadii laga zuuliyo, baa haddana lagu sii dhaqayaa biyo saafi ah oo nadiif baa haddana lagu sii dhaqayaa. Saddex nooc waaye,
ماء السدر iyo ماء المزيل iyo ماء قراح بيها قصن iyo بيها الزولين ايو امضي وحيالها iyo بيها السافي اوها هدانا لغو كرشوا ايو سيدا مركا ان ليهلو واسيدا السنة اهو او السنة iyo واجبك اسكور نحجر مركاس لكن واجبك وحاوي يعني انت واجبك جلكي صولان ان بيه لقرسي انت واجبك انت صول مرحبا انت مركا وحكاك قاب صدي قضب كي كواد وغسل قاها قضب كالباد اكبر فصل هذا كان فاصل كي وحكا لصاري واح اقل الكفان كفن كأقل كي سثوب مروا ثوب كو يعم عمما يثوب كهو ميت كعمما وأكمله أكمل الكفن كفن كأكمل كيس للرجل حال أصبنا ذي أكملك ثلاث لفائفة قف ليريال أو سدح أهواي وللمرأة ناكت حال أصبنا ذي أكملك قميص درع واي وخمار شاش واي وإزار قرقر واي ولفافتان لبقف ليرا واي كفنك سيقنا انت واجبك وحاوي يعني هل مرة او ميتك جيركي صدن وذا الدبولي سوا هل مرة او ميتك جيركي صدن وذا الدبولي سوا كفنك انت واجبك انت سوا اكمل كان واجب ايو صنو لسكو داري وحاوي يعني ميتك هدو نية سدح مرة ان لقي ليو سدح ذا مرة هدي اسكو مديهين نوض واعي هدي كلوينهين مدى اقوين با مركو را لفدين عيان وقونا قرحون تن كحيك با لدل سارايا تن كلا هدن لدل سارايا كدب با ميت كدين على قصو قلين ايا وحال ربا مركا مدى اقوين انا يهدو بناك صومرت ساسو اي معنى وقونا اكسن سيد حدا مرو با ننك رقا ان لقي ليو مستحب معايا لي رسولك اينا عليه الصلاة والسلام سيد حدا مرو ايا لقي ليو يلغو كفاني سيدا اسمركا وسيدا السنه اوهو مستحبك اوهو اد لو سنيهي حدي ميدك او يحيى قف دمر اهنا وحافي عن ان لغيليو مخان اراده اي شان مرو او كلا اه درع با لو غلينايا قميصك هدا درع با لو ودا وعنبورك وينو جيركو دن ودا عمي مايو ايو مدخو شاش لوو خرو gorgoro lo giliyo inta markay la sameeyay kadib ba laba mar hadana oo kafan lagu duuduwaya marada ayadana sidaas akmal aha waajib iyo sunna isku jira sidaas oo qadabki labadan marka sidaas oo ga baxnay qadabka saddexaad oo salaada amar faslun hada kan faslun ki wax kala saare wa arkanu salatil janazati janazada salaada ida salaadaas arkanteeda sab'atun tadawwa الأول ركنك كواد النية النيوة الثاني ركنك لباد أربع تكبيرات تكبيريال أفر أهواي الثالث ركنك سدحادنا القيام استاقوا قيامك على القادر كان أول دشي ساها الرابع ركنك أفراد قراءة الفاتحة فاتحة إن لا أقريوا الخامس ركنك شنادنا الصلاة صلوا على النبي الغسل صلى الله عليه وسلم بعد الثانية تكبير تسطلبات بعدك السادس ركنك لحادنا الدعاء دعوة للميت اللو دعيه بعد الثالثة تكبير تسدحات بعدك السابع ركنك تضوارنا السلام والسلام نفسه صلاة دميتك لقد كان markii la dhaqo oo la kafano kadib ba salaad lagu dukanayo macnaheedana sidaan soo sheegney waa duco meedka loo duceynaayo meesha marka waxa ka muuqanayso meedka inay ducada anfaciso waana sidaa soo wayanfa'ul mayta du'aa'un wa sadaqa ducada loo duceynaayo meedka way anfaciso لأن الصلاة الودو كان عياب الدعاء وجدد إيو مقصود كده وإن ميتك لو دعيه صدقها الدين لبحيه الله قارسي لي إلى أذنه حدنا الصدقة ميتك ويأنفع إساء ويقارس سيدة حديثك صحيحة إبو غارق النفتر كيسو ورنا يقصو دم
ninkii saxaabiga ahaa ee ansaariga ahaa markuu nabiga u yimid oo uu yidhi rasuul allah hooyadee way dhimatay ayanfacuhaa shayun shay haddaan u sadaqeeyo ma anfacayaa buu mana dardaarmin buu yidhi ayadu si lama filaan bay u dhimatay wax un haddaan u sadaqeeyo ma anfacayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nacam haa wuu anfacayaa buu waa xadiis saxiixu bukhaariga uu warinaya waxaa ka muuqanaysa marka xadiidka in ay ka dardaarmi jireen saxaabada markay dhimanayaan dhimashadooda kadib sadaqo in loo soo bixiyey inay ka dardaarmi jireen saxaabiga marka wuxuu leeyahay maadaama ayadu aysan ka dardaarmin bacda wafaatihaa in sadaqo la soo bixiyo dardaaran la'aan haddaan annaga sadaqo u bixino sadaqadaas ma anfacaysa weliba wuxuu cabiray ayanfacuhaa shay un buu cabiray shayni luqada carabiga markii loo eego waa nakiro wax walbuu naqan karaa shay wax la cunaayuu naqan karaa wax la cabaayuu naqan karaa lacag buu naqan karaa dhar buu naqan karaa shay buu saxaabiga cabiray nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi nacam haa buu yidhi wuu anfacaya waxyaalaha meydka anfacaya marka sadaqada oo weliba isugu jirto mid macnabi ah iyo mid xisi ah waxa la bixinayo xoolaha la bixinayo sadaqo xisi waayo oo loo jeedo la taaban karo sadaqo kaloo macnabi ayaa jirta qirada towxiidka la aqrinayo fidooga lagu magacaabo iyo sadaqo macnabi ah waa nabiga calayhi salaatu wasalaamna sadaqada macnabiga isagoo tilmaamayo wuxuu yidhi wa kullu tahliilatin sadaqa buu yidhi laa ilaaha ila allah walba sadaqa waayo sadaqada marka ha naqato mid xisi ah ama mid macnabi ah meydka way anficaysa sida ducadaba ay u anficiso wuxuu yidhi marka musannifka raximahullah salaada janaasada arkaanteeda toddoba waayo rugniga koowaad waxa weeyaan niyo qofka inuu niyaysto inuu meyd ku dukanayo salaad inama alacmaalu binniyaad waayo salaatu ljanaaza inuu dukanayo qalbiga inuu ku soo xaadiriyo rugniga labaad waxa weeyaan afar takbiir in lala yimaado rugniga saddexaad waxa weeyaan qofka hadduu istaaga awoodo inuu istaago salaatuljanaaza markii la dukanayo rugniga afaraad waxa weeyaan faatixada in la akriyo rugniga afaraad waxa weeyaan faatixada in la akriyo laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaabi baa nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam kitaabka faatixadiisa qof aan aqrinin salaad uma jirto waana salaad ma ogtahay salaatuljanaaza waa laga maarmaan marka in faatixadii la akriyo waako rugniga xigana waxa weeyaan in nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam takbiirta labaad bacdigeedii rugniga xigana in meydka loo duceeyo takbiirta saddexaad bacdigeedii rugniga xigana waxa weeyaan in la salaamo naqsado marka afarta takbiir lala imaanayo takbiirta koowaad markii allaahu akbar la yidhaahdo faatixadiiyaa la aqrinayo ducaa uliftitaax lama aqriyo salaada markay salaatuljanaaza tahay ducaa uliftitaax sunna ma ahan faatixadii baa hor laga aqrinayo takbiirta labaad allaahu akbar markii la yidhaahdo nabigaa lagu sallinayaa calayhi salaatu wasalaam salliga nabiga meesha ugu yarna waxa weeyaan allaahumma salli calaa muxammadin intaas haddaad dhahdo nabiga waad ku sallisay calayhi salaatu wasalaam aqalka akmalkana salaatu ibraahimiyadii waa takbiirta saddexaad allaahu akbar markii la yidhaahdo meydkaa loo duceynayo ducadu marka adciyo badan baa soo aroortay meesha ugu yar waxa weeyaan inaad dhahdo allaahumma ighfir lahu warxamhu ilaahu meydkan u dambi dhaaf oo u naxariiso intaas way kugu filan tahay laakiin ducooyinka dhaadheer ee la wariyey baa fadli badan inaad xifdiso allaahumma hada cabduka wabnu cabdika kharaja min ruuxi dunya ducadeedoo kale ama allaahumma ighfir lixayina wamayitina oo kale ducooyinka dhaadheer ay kutubta qoraayaan in la xifdiyo taa loogu duceeyo addoonka ducada ku dheeraanayo ku celcelinayo ducada ku fogaanayo ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala ducadaasna waa duco oo aqrabu ila alijaaba ahla haddaadan xifdisaneen marka duco dheer waxaa kugu aado allaahumma igfir lahu warxamhu inaad dhahdo takbiirta ugu dambaysa ayada wax dikri laasim ah ma jiro
لكن وحا فيعان إن لي راهدو اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله إله هنجه جين الميت كان أجر كيس بعد سنة هنف اثنين أسجنا أذن بلا فأنجنا نوذن بلا كدب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت وياه صلاة محن إرهداي ميت كالبود كان نظام كيف قضب في صلاة دنا مركا وكبح الشيخ قضب في وجودا بيو آسكي أيوه هذا نسي شرحايا فصل هذا كان فاصل كي وحكى لصاري واي أقل الدفن دوجي دا أقل كيت حفرة واي قضيت حفرة تكتم قرينيس حفرة رائحته ميت كرائحة سقرينيس حدنا وتحرص دير دوريس حفرة هو ميت ك من السباع الدواج حق سنة كدوريس وأكمله الدفن كان أقوك من لماذا بدن قامة قدر قامة استا قدر كي سوى وبصدة ومع بصدة فرفذن للقب ويوضع خده خد الميت ميت كدفور كي سوى للدجناية على التراب عيد كرك هذا لقود الجناية ويجب توجيهه ميت كإن لجهيا واجبايا إلى القبلة قبلة أنت كأهن اللوجه أسك ماشى أغير وحوي يعني قدس إن نلقي لقضة حفراء قرينيس وميت كالرائي حديث أركيس قرينيس دواغن كالدوريس ماشى أغير وحوي يعني إن نلقي لقضة قدر هذه ميت كالغواس وميت كالرائي حديث سائسا دي بدأ أصوى بحينه دواغنا أسان أبوذي كرينين إنو فاكتو كدبنا ميتك أوعنا أسان أبوذي كرينين حكمة الله آسا يبا صدا سواي ميتك رأي حدي سنة إنا نقول لباتونين دواغنا إنو سانكو عيارين ميتكيس حدي مركا قبرغا إنتا لقضي رأي حدي أيسان لبدا هدي أسو بحيسو دواغنا أو أبوذي كرايو إنو فاكتو حكمة دي أمرك ما يشك بحيسو أما بين ليرة هذا قبر بين لك يلين إن جيد هلا ساروك لين ليرة صح ما أهم رأي حدي سيبال وقل باتون آيا دواغي با محن إراده الله ضيعي كل كوحال الربا دفنك ما يشك أغير وإنت صحفرو رأي حدا ميت كقرينيس الدواغنا كدوريس أكمل كمرك أكمل كمرك عدم قشر وواجب كي يصنع ديو لسكو دريو أقل كان وانت واجب كوغار لوب أكمل كوحويان استاك قدر كي إن قد كمرك هرى لقضة قفت نحن حدا استاكي سوك لئن قد كاللقضة أصيقو وليبا قعمها صان أفيدين آي مركا كدبنا لجيحو إلك إلك وحويان قد كمرك اللقضة دربك حقا قبلة قيب تهوس إن لقجيحو ما شميتك لك لنا أي قيبتها لقجيحو أما الشقي قد كمرك اللقضة كدب لحظة إن لقجيحو قيبت ميتك لك لنا شقي باليرا لك أسجا رسولك عليه الصلاة والسلام مركو بنتي لبن باجري جرتي أو من الشقي قد جري من إلك قد جري سحاو لبضى بفرين بالله تري متكي صاهر مرو ها با نقانا يو نظام كأسيق وقضى أيا قبر النبي أو نقانا يا بيرا كي إيل كقضى يا صاهر مريا إيل بالغوا أصي النبي عليه الصلاة والسلام مركع علماء ذو حي ليهن إيل كفضل بدن تفصيل أنا لقي لنا يو نقول كهدوية هاي نقول أذك سيدا دوين وكلا عرم ذو وكلا مركو يهي وإسعلنا يا وحا فضل بدن إيل كفضل بدن هذو بوك الجلعان يهين شقي قافضل بدن إن لحظة لقتش يا حقيب تميت كلا جلنا يوك مركا استاجا وقعمها الله في دنا يوك سيدا صدى باديها إيو قبل هذا مركي لجوجو آد باجود كلو فاجا أو سفي عم باجود كلو فلا لكن هذا مجال هذا مقدس شو ويحي جناح سعمل بإسكان غضيانه بعدما لما شدنا أي آد أبضتي وحوي آد بالله فضي يا جود كقدستي سوكله كل ما مركه انت واجب كوالا قضاء انت واجب وحفر اوميدك رائحه دي سقرينيسو دواغنا كدوريسو مخان اراداي انو فاكتو ميدكا كديبنا او وحيلهو
sidaa markii la yeelay kadib meedka markii la soo geliyo qabriga lafoorkiisa kafanka waa laga furayaa ciidda la dhigaayo khalas la dhihi maayo barkin ha loo dhigay iyo ninkaanu nin qiimo badan buu ahay ee joodare ha loo dhigay iyo la dhihi maayo camalkiisa barkin u naqanaya ama joodare u naqanaya waxaana loo jiheenayaa qiblada unbaa loo jiheenayaa dhanka qiblada unbaa loo jiheenayaa saasaa maxaan idhaahdaa ee meydka lagu aasaaya iilka ama shaqigii markii la geliyo wixii meesha lagu dabooli jiray baa lagu daboolayaa kadibna godkiibaa ciidda lagu soo celinayaa khalaas intaa markii la sameeyey kadib oo meydkii la dhaqay la kafanay salaaddii lagu dugtay la aasay ma jirtaa waxyaalo keeni karo in dib loo faago haddana qabriga waxyaalo keeni kara in qabriga dib loo faago masaladaasu haddana shiiqa u banbaxay wuxuu yidhi yunbashul mayitu meydkii waa la faagaa liarbaci khisaalin xaalayaal afar ah dartii baana loo faagaa lilghusli dhaqidda dartii baa loo faagaa idaa lam yataghayyar meydka haddii uusan doorsoomin walitawjiihihi meydka la jiheyntiisa dartii baa loo faagaa ila alqiblati qiblada intii ka ahna loo jiheeyo walilmaali maal dartii baana loo faagaa idaa dufina maalkii macahu maca almeyti haddii la tuubo haddii la kala cagsiina dhib male walilmar'ati naagta darteedaa loo faagaa idaa dufina janiinuhaa mar'ada uurkujurkeedii haddii la duugo macahaa mar'ada maceedii la duugo oo wa amkanat xayaatuhu janiinka noloshiisana ay suurowdugu meedka qabrigiisi waa la faagaa buu yidhi afar xaalo dartii baa loo faagaa afar xaalo dartii baa loo faagaa afar buu hadda sheegay laakiin afartaa kuma koobnaa la yidhi way ka badan yihiin afar sida kutubta mudawalaadaba lagu sheegay waxaa ugu horeysa marka afarta hadda asiga uu sheegay dhaqidda daraad meydkii in la dhaqaa loo baahnaa lama soo dhaqinba dhaqiddiiyaa laga iloobay in la dhaqay baa lismoodsiyey lama soo dhaqinba markii la aasay kadibaa la baraarugay hadduusan weli doorsoomin oo wakhtiga uu dhow yahay dib baa loo faagaya waa la soo bixinayaa meydkii waa la dhaqaayaa waa la kafanayaa salaadana waa lagu dukanayaa salaaddii hore loogu dugtay waxba kama jiraan laana salaada waxaa shardi ah dhaqidda inay ka soo hormartaa shardi isagoon la dhaqin meydka haddii lagu dugto salaada ma ansaxiso kolka hadduusan weli taqayurin xoolahaasoo dhan waa lagu soo celinaya laakiin mar hadduu taqayuray uu doorsoomay xaaraam waayo in la faamo maxaa yeelay meydka xurmaddiisoo la qariiriyaa ku sugan asigoo taqayuray isbedelay in dib loo faamo qodobka labaadna waxa weeyaan walitawjiihihi ila alqiblati dad aan cilmi lahayn baa maxaan idhaahdaaye godki galeeno markaasaa si aan sax ahayn bay u jiheeyeen waxaa la rabay in qiblada wejigiisa loo jiheeyo qibladii ma aysan u jiheeyno markii la aasay kadib baa la baraarugay dib baa loo faagayaa qibladaana loo jiheynayo dadka godka galaayo oo meydka gelinaayo waxaa fiican dad ahlu cilmi ah inay noqdaan baa fiican oo yaqaano nidaamka loo tartiibinayo meydka weliba tira witir inay ahaadaan saddex qofood oo kale inay ahaadaan baa fiican saddex qofood oo kale inay ahaadaan baa fiican haddii oo naag ay tahay zoojkeedoo kale dadka dhinaceeda dhulka dhigayaan inuu ka mid ahaado sidaasoo kale aad bay u fiican tahay qodobka kale waxa weeyaan maal haddii meydka lala duugo shay oo qaali ah baa dadkii looga soo tagay ninkii iska lahaana wixiisi uu rabaa cid u dammaantay annagaa ku siinayso annagaa ku siinayno iska dhaafdhahaysana ma jirto waa la faagayaa maalkii meeshii waa laga soo bixinayaa haddana dib baa loo aasaayaa dhib male walilmaali idaa dufina macahu qodobka kale waxa weeyaa naag xaamilo aheyd
haddii xamligeedii lala aaso suuragalna ay tahay janiinkii xamliga inuu nool yahay waa lagu degdegay iyadoo dhakhtar aan lala xiriirin baa la iska aasay waa la faagayaa waa la qiimeynayaa haddii janiinka uu nool yahay camaliya lagu samaynayaa qaliin janiinkii waa laga soo bixinayaa masaladan masaa-ishii imaamu shaafici uu iftooday uuna ku guulaystay bay ka mid tahay walilmar'ati idaa dufina janiinuhaa macaha waamkanat xayaatuhu qodobadan buu hadda asiga sheegay qodobo kaloo maxaan idhaahdaaye kutubta mudawalaada ay soo hadal qaadaanna way jirtaa dhulka hadduu ahaa dhul la booliyey oo kale hadduu ahaa dadkii iska lahaayeen oo kale ay yidhaahdaan ha nagala bixiyo oo kale asbaabo kale ayaa jiri karto oo keeni karto in meydka meesha laga bixiyo oo laga faago faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waa fasalkan asigana waxaa loo guntay kaalmada xukunkeeda oo la caddeeyo qofka mukallafka ah waxaa laga dalbaayaa daaca hadduu samaynayo inuu daacada asiga la baashiro si toos asiga uu u sameeyo balaban lilikhlaas asigoo raadinayo ikhlaas ikhlaaskii lis amro marka musannifka fasalkan wuxuu kaga hadlay isticaanaadka oo dahaarada dahaarada in laysku kaalmaysto axkaamta ay leedahay afar xaalo ayuuna u kala qaaday wuxuu yidhi alisticaanaatu kaalmooyinka unbaa loo jeeda oo hadda kaalmo dalab lagama wado kaalmooyinka oo liskaalmeynaayo arbacu khisaalin afar xaalo wa mubaaxatun waaye mid bannaan wa khilaafulowlaa waaye sida roonaashada badan khilaafkeed wa makruuhatun waaye mid la kahanaayo wa waajibatun waaye mid waajiba kaalmada sideedaba afartaasay u qaybsamaysaa tahaarada markii laga hadlaayo mid mubaaxa oo ficilkeeda iyo tarkigeedaba ay siman yihiin haddii kaalmadaa lala yimaado iyo haddaan lala imaaninba isku mid le waaye mubaax waaye marka la leeyahay saasu dembi iyo hawaab midna ka soo xasili maayo ficilka iyo tarkigaba midna waxa weeyaan khilaafulowlaa sida roonaashada badan khilaafkeed ma roono waa laga fiican yahay sida roonaashada badan khilaafkeeda waa laga roon yahay karaahna ma gaarsiisano mubaaxna ma ahan khilaafulowlaa bimacnaa ficilkeedana waa bannaan yahay tarkigeedana waa bannaan yahay laakiin tarkigeeda owlo aho si fiican in layska dhaafaa si fiican khilaafulowlaa saasaa laga rabaa sida roonaashada badan khilaafkeed waa laga roon yahay inaad samayso inaad ka tagta labadaba way kuu bannaan yihiine laakiin samaynta waa laga roon yahay oo tarkigaa roon inaad ka tagtaa roon saas waay macna midna waa makruuh ficilkeeda iyo tarkigeedaba way bannaan yihiin inaad samayso inaad ka tagto labadaba way bannaan laakiin haddaad ka tagto imtithaalan aad oga tagto fartoomid shareecada amarkeeda fartoomid aad fartoomaysid daraaddii haddaad oga tagto thawaab baa kaaga soo xasilan culimmada markay ku yidhahdaan waxaas karaaha waa macnaheeda waxa waa inaad samayso xaaraan ma aha way kuu bannaanta inaad ka tagtidna way kuu bannaanta laakiin inaad ka tagtid baa aada u fiicano haddaad ka tagto imtithaalan lisharci illaahi daraaddii haddaad oga tagto thawaabaadba ka helaysaaba maa inaad ka tagtaad thawaab ka helay haddaad samaysidna ma aadan dambaabin waxaas karaaho waaye markii lagu yidhaahdo macnaheeda saasu midda ugu dambaysana waa mid waajib ah waajibka marka waxa weeyaan ficilkiisa waa layska tabaabinayaa tarkigiisana waa laysku ciqaabaya waxaan waajib waaye markii la yidhaahdo macnaheeda waxa weeyaan samay haddaad samayso thawaab baa kaaga soo xasilaa ha ka tegin haddaad ka tagtana dembiyaa kaaga soo xasilaa kaalmada oo liskaalmeynaayo ayadaaba afartaas u qaybsamayso mubaax khilaafulowlaa makruuh waajib hadduu marka sii
sii mihaalinaya falmubaaxatu midda bannaan tahaaradiiuuna marka asiga hadda ka hadlaya hiya mubaaxada taqriibulmaa'i biyo la soo dhabayntii waa qof rabo inuu weyso qaato ama inuu quwaysto maalan inaad biyaha u soo dhabayso kaalmo oo mubaax iska ah asigana biyaha ii soo dhabeeya inuu ku yidhaahdo mubaaxay u tah adigana inaad biyaha u dhabaysid mubaax bay kuu tah wax mushkilo ma laha wa khilaafulowlaa sida roonaashada badan khilaafkeeda hiya khilaafulowlada sabulmaa'i biyo oo la shubo waay calaa naxwi lmutawadici kan weysa qaadanayo wax la mid ah korkiina lagu shubo midda xoogaa laga roon yahay oo in layska dhaafo ay fiican tahay haddii la sameeyana wax dembi uusan ka imaanaynin waxa weeyaan qofka weyse qaadanayo iyo wixii la mid ah kan qubaysanayo kale waa la mid ah in biyaha loogu shubo macnaha biyihii adigaa ugu shubaayo asxibniisa asigaa dhaqanaya adiga biyahaad ugu shubaysaa oo kale khilaafulowlaa in layska dhaafaa fiican oo asiga inuu biyihiisa shubto qofku laanna waxaan ma og tahay cibaado waayo cibaadada marka waxaa roon inaad adiga la baashirto haddii kale waxaad u okaanaysaa cibaadada waxaa la rabaa tabaadu nin xoogaa isla yar weyn oo tarafuc uu ku jiro ayaad u ekaanaysaa taa weeyaan midda laga cararaayo marka waa kow haddii wax cilad ah ama cudur uusan jirin oo biyahaaga adiga aad shuban kartid adiga shubo biyahaaga macnaha khilaafulowlaa waayo in biyaha lagugu shubo waa arrin xoogaa laga roon yahay waayo macnaha ayib midda makruuhada ah walmakruuhatu midda la kahanaayo hiya makruuhada liman ayay u sugnaatay yaqsilu dhaqaayo manka acdaa'ahu acdaa' almutawadici kan weyse qaadanayo xibnihiisa dhaqaayo midda karaahada ah waxa weeyaan in qofka uu dhaqo qofka mutawalli ah xibnihiisa uu dhaqo qofka weyse qaadanaya asiga hadduu weysada niyaysto uuna ku idmo xibnaha ii dhaq hadduu ku yidhaahdo oo adiga aad wejigii u dhaqdo aad gacmaha u dhaqdo ood madaxa u masaxdo ood lugaha u dhaqdo horta weysada way u ansaxay asiga laakiin arrintaas waa arrin karaaha khilaafulowlaa baa rooneedba karaahada waxa weeyaan sameynta iyo tarkiga labadaba way iska bannaan yihiin oo dembi ka soo xasili maayo laakiin tarkiga haddii imtithaal daraaddii looga tago sawaabaa ka soo xasila ka tagidda laga tagaayo karaahada sawaab laga helaya macna waa kow walwaajibatu midda waajibada ah hiya waajibada liman lilmariidi ayay u sugnaatay midka xanuunsan cinda alcajzi tabardhigidda agteed qofka xanuunsan kaas waxa weeyaan kaalmadiisu waxay noqonaysaa kaalmo waajib asiga waxaa waajib ku ah geyrkiisa inuu ka dalbado kaalmo oo u yidhaahdo kaalay ii kaalmeeyo biyaha ii keeno xibnaha ii dhaqa inuu yidhaahdo walow ujruba ha ku bixiyo arrintaas kaalmadaas ujruba ha ku bixiyo qofka mariilka ah waxay noqonaysaa marka kaalmo waajiba ayay noqonaysaa middaa ayada ilaa qofkan uu xanuunsan yahay cibaadadiina waa laga rabaa hadduu waayo marka qof u kaalmeeyo oo xataa ujruba ha siiye hadduu waayo waxa weeyaan tayamum buu salaadda isaga dukanaya saasuu samaynayaa markuu awood ilaahay u soo celiyna waa ku soo celin doonaa salaaddaas intaas marka waxa weeyaan kaalmooyinka qeybaha hadda asiga uu qeybiyey waxaa jirta kaalmo xaaraam hadda wuxuu sheegay asiga mid mubaax ah iyo mid khilaafulowla ah iyo mid makruuh ah iyo mid waajib buu sheegay mid xaaraam baa jirta yacnii qof rabo inuu sameeyo fal xaaraam ah inaad ku caawiso falka xaaraamta ah samayntiisa wuxuu rabaa inuu wax dilo wuxuu rabaa inuu zinaysto wuxuu rabaa inuu khamro cabo
ficil oo xaaraam ayuu rabaa qofkan inuu sameeyo. Inaad adiga ka caawiso ficilka xaaraamta samayntii iyadu waxay naqanaysaa kaalmo xaaraam bay naqanaysaa, kaalmada markaa axkaamtaas ayay yeelanaysaa. Faslun alamwaalu alatii talzamu fiiha alzakaatu wabillahi tawfiiq.